daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga bidix iga xigta hooyo inankeedu ka maqan yahay amaba uu tahriibay oo uu hadda ka maqan yahay 2 sano iyo badh. In hooyo, marka hore magacaaga noo sheeg bal iyo muddadayna kaagu maqan. Magacaygu waa Caasho Cumar Cali. Waxaan ahay hooyo dhibaataysan. Inankeedu weyday 2 sanadood iyo badh. Markii igu wardambaysay magaalada Lowyacaddo ayaa la igu sheegay, markuu kasii baxayna dib waan u waayey. Magafa ilama soo hadal, meel aan lacag ugu dira ma helin, meel uu ka sanqarayo ma helin. Dee ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel kasta oo ay joogaan inankaa in la ii eego. Inankaaga magaciisa bal? Inankayga waxaa la yidhaha Maxamed Iliyaas Maxamed Koosaar baa la yidhaahdaa. Arrintan tahriibta bal sideed hooyo ahaan u aragtaa, oo dhalinyaro badan dhinaca tahriibtooda leeyahay, dee shaqo la'aanta iyo arrimahaas ugu wacan dadka qaar ay leeyihiin, bal ka waran. Dee inankayga wuxuu ahaa jaamacadda, wuxuu ku jiray sanadkii 2aad, golis buu dhiganayay. Camal la'aantu waa marka hore tacaruurta kaxaynaysa, marka ilmihiio lagu soo tabcay uu camal waayo. Dhulkan aan camal jirin, caruurta waa taa dee badda isku guraysa, ama dee sidayda oo kale hooyooyin badan ila qabaan la waayaya noloshoodaba. Maxaad ummadda aad fariin u diran lahayd bulshada oo fariin la xidhiidha inankaaga? Fariin inankayga la xidhiidha waxaan u diranayaa ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogto, in inankaa la ii eego, inuu nool yahay, inuu dhintay aanan warkahayn ayaan u soo fadhiistay halkaa. Taleefankii ugu dambeeyey Lowyacaddo igala soo hadlay, aan ku yidhi iska soo noqo, iguna yidhi ma soo noqonayo, ii soo duco, waan tagayahay. Hadalka dhegti ayaan u lahaa inankayga. Dareenka hooyonimo in dhibaato igu filan waan qabaa. Itoobiya waan tagnay, Jabuuti waan tagnay, dee in igu filan waan qabaa. Dee mid dhiba ayaa igu noqotay inankaygii inuu yahay. Dadka igu yidhi waa inankaagii. Anuu Facebook ama gala mana aqaana ma ogta. Haddii uu nool yahay ama meel ku geeriyooday, wax garanaya uu jira. Labadaba xaqiijin maan ka rabaa. Ummadda Soomaaliyeed muslim meel kasta ay joogaan, inaan inankaa geeridiisa noloshiisa meel unaan ka helo. Xukuumadda oo kale, maadaama dhalinyarada laleeyahay shaqo la'aan baa haysa, maxaad ayda baa ku dirlay? Xukuumaddu dee dhalinyarada intii hore tagtay, inta dambe bal inuu Muuse Biixi daba qabtiyo madaxweynaha cusubi. Dhalinyarada waxaa iriya waa shaqo la'aan. Waayaha ka haysta magaalada mid kastaaba markay hooyo tamaandho iibisa ama nolol maalmeediisa raadisa, inankii lagu tabcay jaamacad heerkeed uu gaadho, uu camal uu waayo, dee noloshiisi waa kataa cidhiidhiga gashay. Geeriya nolol la'aantayda oo kale ayaa qabsanaysa. Soomaaliland inta badan arrinta tahriibta oo khatarteeda leh waa mid ku soo noqnoqotay, waxaana inta badan loo aanayaa shaqo la'aan jirta. Wareysigan ayaan ka qaadayay hooyadani, ilmaheedu uu maqan yahay hadda 2 sano iyo badhe, weli aan wax waraa ka haynin. Intaas ayuu noogu egyahay. Batri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Aerial, Hargeysa.